waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay wadahadalkii dheeraa ee heshiiska ku soo gabagaboobay ee lagu xalinhayay khilaafkii Jubbaland. Cid walba oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dhammaan bahdii isbedel doonka ee aanu madaxda u ahayn eena dirsatay go-aanka aanu soo gaadhnay inay taageeraan meel kastay joogaan inay taageeraan muxuu ahaayey go-aanka la gaadhay iyo heshiiska inay taageeraan hadduu la yidhaaho. Waxaan ugu baaqayaa amase aan u mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee nagala qayb qaadatay heshiiskaasi inuu dhaco sida madaxweynaha Puntland oo juhdi fara badan ku bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed dadaalka dheeraadka ay u bixiyeen deynta in la cafiyo, shidaalka in la beec geeyo, dadaalka iyo horumarka ay wadaan. Waxaana ugu baaqayaa isla mar ahaanta inay taageeraan dadaalka faraha badan ee la bixiyey ee ku soo gabagaboobay heshiiska Jubbaland khilaafkii ka dhashay doorashadii 2022 August.